ahaa gobolka Togdheer ee madashan ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankeenin caweyskeenin wuxuu kaga duwayaa caweysyadii hore. Waa caweys lagu gorfayn doono mustaqbalka dhallinyarada insha allahu. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani tiirkiisa shanaad ayaa ah dhallinyaradu wuxuu xooga saaraya lix qodob: kow, dhallinyarada iyo siyaasadda; laba, dhallinyarada iyo dhaqaalaha amba shaqaabuurka; saddex, dhallinyarada iyo waxbarashada; afar, dhallinyarada iyo ciyaaraha; shan, dhallinyarada iyo taariibta. Dowladda Wadani waxaa u qorshaysan inay howlgeliso xoogga iyo maskaxda dhallinyarada miyi iyo magaalo si ay dalkooda u dhistaan. Dhallinyarada iyo siyaasadda aynu ku horeyno xisbiga Wadani waxa uu hore ugu noqday jabinta dabarka sharci ee da'da ee ka hor taagnaa dhallinyaradu inay ka qayb noqdaan golayaasha deegaanka ee dalka. Sidoo kale xisbiga Wadani waa xisbigii ugu horreeyey ee qabtay shirweyne dhallinyaro oo ay ka soo qayb galeen ergooyin isgaga kala yimi dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda xisbiga Wadani waxa uu ku tallaabsan doonaa kow, dib u eegista da'da ka qayb galaysa doorashada golaha wakiilada dastuurku xadeeyey; laba, in quwadda dhallinyaradu ay si mugle uga muuqato xukuumadda xisbiga Wadani mid dhexe, mid gobol iyo mid degmaba; in uu dhiirigeliyo ka qaybgalka dhallinyarada ee xisbiga siyaasadda Wadani ahaana tusaale uga noqday dhallinyarada iyo dhaqaalaha amba shaqaabuurka. Xisbiga Wadani waxa uu rumaysan yahay in khayraadka ugu badan ee uu dalku Jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay yahay dhallinyarada oo 70% ah, oo xoog iyo maskax cusub oo dalkan dhisan kara ah, lana jaqaadi karta dhigooda caalamka. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay ku tallaabsan doontaa in loo qoonteeyo ugu yaraan 40% shaqooyinka dowladda ka soo baxa iyo kuwa mashaariicda deeqbixiyaasha, iyo in shaqooyinka muwaadiniintu qaban karayso aan dibadda shaqaale looga doonin. Maalgelinta carwo sannadlaha oo tartanka mashaariicda halabuurka dhaqaalaha ee dhallinyarada, kaas oo sannadkiiba mar la qabto xukuumadda Wadani iyadoo la kaashanaysa shirkadaha gaarka ah ee gudaha iyo caalamkaba, waxay maalgelinaysaa mashaariicda muhiimadda dhaqaale leh ee ku guulaystay tartanka. Dhismaha xarumo kaalmeeya, hirgelinta mashaariicda iyo halabuurka dhallinyarada oo magaalo madaxda gobol kasta ku yaala oo ka taageerta dhallinyarada, warsiinta iyo isku xidhka shirkadaha waaweyn, tababarka diyaarinta qorshaha mashruuca qiimeynta sida uu mid dhalo u noqon karo, iyo wixii la mida dhiirigelinta mashaariicda ganacsi ICT-ga ku dhisan sida xarumaha internetada, dugsiyada kombyuutarka lagu barto, baraha daabacaadaha, xayaysiinta substationada shirkadaha isgaarsiinta meelaha aan lahayn, xarumo lagu adeego bulshada tuulooyinka iyo meelaha ka durugsan suuqyada waaweyn, dhiirigelinta mashaariicda ku saabsan wax soo saarka gudaha sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xabkahaba, dhiirigelinta hal abuurka iyo curinta tiknoolojiyadda wax soo saarka iyo adeegeedaba, dhismaha xarunta dhallinyarada ku kulmaan iyo ururadooda si ay aqoon kala korodhsi iyo khibrad isweydaarsi gudahooda ugu sahlanaado, yotusabot. Waxaan haddana u gudagelin doonaa qodobka labaad oo ah dhallinyarada iyo ciyaaraha. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay mudnaan siin doontaa horumarinta ciyaaraha kala duwan iyo kubaahinta dalka goboladiisa oo dhan si loo dhiirigeliyo dhallinyarada hibada u leh, isla markaana loo xaqiijiyo isdhexgalka bulsho iyo ku dhaqan tartanka xalaasha. Xukuumadda xisbiga Wadani waxay ku tallaabsan doontaa tayeynta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada si ay u fuliso higsiga qarankan ee ka qaybgalka ciyaaraha heerka dunida. Horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta naadiyada gaarka loo leeyahay,
isku xidka shirkadaha waaweyn iyo naadiyada ciyaaraha si ay u meel galiyaan ciyaartooyada soo baxaya ee tartamada goboleed iyo dunidaba higsan kara. Dhiirigelinta iyo kobcinta ciyaaraha wareegyada heer qaran, gobol, degmo iyo dugsiyadaba waxay dhiirigelinaysaa tartamayaasha hibada leh ee halka ka soo baxa, una samaynaysaa hab gacanqabasho ah oo ay ku sii koraan. Maalgelinta xarumaha isboortiga sida garoomada, istaadiyoonyada iyo xarumaha ciyaaraha fudud, dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee ciyaaraha kala duwan oo dalka lagu baahiyo, dhismaha iyo howlgelinta xurmo lagu tababaro ciyaartooyga, tababarayaasha iyo garsoorayaasha ciyaaraha, samaynta koox qaran national teams kuwaasoo u qabanqaabinayso ciyaaro saaxiibtinimo ee dalka, gobolka iyo kuwa aynu saaxiibada nahay ee kalaba, dhiirigelinta in qurbajoogu taageeraan horumarka ciyaaraha waayo aragnimona u keenaan oo la mataaneeyo magaalooyinka Soomaaliland iyo kuwa adduunkaba, martigelinta iyo ka qaybgalka ciyaaraha gobolkeena, Afrika iyo kuwa caalamkaba. Waxaa kale aan u geli doonaa qodobka kale ee waxbarashada iyo xisbiga wadani wuxuu hadhow hadduu xukunku ku guuleysto uu ka qaban doono. Waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin isqorista dugsiyada oo aada u hooseysa, oo ay isku celcelintoodu noqonayso 40% iyadoo 80% wiilaliyiin, 80% wiilaliyiin, 80% hableyihiin. Faraqa ballaaran oo u dhexeeya gobollada dalka miyiga iyo magaalada, goldoloolada dhinaca manaahijta ah, la'aanta higsiga horumarineed oo sugan, tababarka macallimiinta oo tayo iyo aragtiba ka liita, la'aanta qalabka waxbarashada, maamulka dugsiyada oo liita, ka qaybgalka waalidka iyo bulshada oo maqan, maalgelin la'aan iyo dhaqaale yaraan. Xukuumadda xisbiga wadani waxay xaqiijin doontaa waa haddaba qodobkii waxbarashada dul taaganay. In ilmo walba helo waxbarasho manhajkiisu noqdo mid ku habboon horumarka aynu doonayno, iyo in kor loo qaado tayada waxbarasho ee heer walba, hirgelinta waxbarasho soo saarta jiilal wadaniyad leh, kuna abtirsada sooyaalka iyo hidaha ay ka soo jeedaan ee ay ka mid yihiin xadaaradii awdal, halgankii daraawiishta, boqortooyada soo jireenka ah ee bariga Sanaag, halgankii gobonimada iyo kii dib xoreynta qaranka ee Sanam. Hanashada higsiga ina gaadhsiiya korriin dhaqaale iyo soo saarista dhallinyaro muwaadiniin ah oo xilqaad iyo akhlaaq suuban leh, isbeddelka waxbarasho oo mug iyo sal ballaaran leh, dib u eegis tifaftiran oo siyaasadda waxbarashada ay ka mid yihiin qaybahan. Xeerka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 2007-dii, qorshaha qaran ee waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo siyaasadda tababarka macallimiinta, hirgelinta hab-maamul oo waxbarasho oo heer wal oo dowladeed oo mas-uuliyadiisu gudanayo mid dhexe mid hooseba, dejinta siyaasadda iyo qorshaha ee waxbarasho dhigidda halbeeg iyo habqan kormeer iyo qiimeyn, isbeddel manhaj iyo soo saaristiisada ogolaanshaha iyo keenista qalabka waxbarasho, xilqaadka dowladda hoose ee hirgelinta siyaasadda qorshaysan iyo kormeerka howlgalka waxbarasho ee degmo, gobol iyo guud ahaanba maamulka dugsiyada waxbarasho. Kor u qaadida tayada waxbarashada, xukuumadda xisbiga wadani waxay ku tallaabsan doontaa kow, manhajka oo dib u habaynta manhajka waxbarashada si ay u tayeyso ugana dhigto mid waafaqsan baahideena horumarineed; laba, maamulka kor u qaadista awood hay-adaha waxbarasho iyo maamul wanaageeda; saddex, maalgelinta kor u qaadista maalgelinta waxbarashada.
أفر ما دونك حوجتها حوجت ما دونك سيرسك حسابتها يسكر سنتها يأي سنتي جبا ليه فرسمو كباهيتها قلك أول سيادة فرسمو يحفظين ليه فرق جنسية يريتا فرق أود حياة هبلها يين مدى قبلها ذلك ميجا يمجا لدى يقيبها كريب رشدة تضبع باهية أقاركا إيرقلت وحبرشدة تدك باهية أقاركا سيدة وحبرشدة الأولاها يين دولاها ستين علمي باريستا حوجين تقول أهان علمي باريستا قارهانا سيرسكا يدعو مرقلين تكرلو قاضيو sagaal caafimaadka xoojinta waxbarashada caafimaadka dadka xoolaha iyo deegaanka toban wadaninimada xoojinta dareenka wadaninimada taariikhda iyo sooyaalka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland kooniyo toban reer guraaga adeegsiga qaabab ku haboon waxbarashada reer guraaga 12 tababarka macallinka tayeynta heerarka kala duwan ee tababarka macallimiinta 13 saacadaha waxbarashada dib u habaynta iyo hubinta jadwalka saacadaha waxbarasho ee dugsiyada maadaama saacadaha ay ardaydu fasalka fadhidaa aad ay u kooban yihiin waalidiintuna ka cawdaan xakamaynta tahriibka qodobka ugu dambeeya waa xakamaynta tahriibka wadaruucu tahriibta u arkaa dhibaato weyn oo qaranka la soo deristay waxaanu siinayaa fiiro gaar ah siduu u maaro ugu heli lahaa dowladda xisbiga wadani waxa kaloo ay tahriibtu u aqoonsan tahay nooc ka mid ahaa ka ganacsi bini'aadamka keliya ma aha in aynu lumino khayraadkeenii ugu qiimaha badnaa oo ahday daayartii weliba wax la baray ee waa tacluus qaranka ku tahabsaday oo caafimaadkiisa guud saameyn xun ku leh maalin walba oo ina soo martaa ama reero ayaa geeriyeysan oo lumiya kuwii jeclaayeen ama qaar baa safar qasab ah ugu tallaabaya dalka dariska ah si ay war uga helaan ehelkooda iyo caruurtooda taariibtay qaar kale ayaa iyagana la kacag kufaya inay ururiyaan madax furashada u soo dalbaday magafe sidaa daraaddeed waxaynu nahay qaran ku jira diiqad joogta xukuumadda xisbiga wadani waxay ku tallaabsan doontaa kow saameynta wacyigelinta ballaaran oo dhalinyarada waxa kow xukuumadda xisbiga wadani waxay ku tallaabsan doontaa kow saameynta wacyigelin ballaaran oo dhalinyarada waxa warbixino laga ururin doonaa dadkii taariibay oo hubaashi dhexgalay badweynta dhaqameedka shisheeye ee dhibaatooyinka ku habsadeen qabanqaabada kulamo iyo shirar dhalinyarada u gaar ah oo ay kaga doodaan aafada tahriibta sababaha iyo sida loo maarayn karo oo talaabyo soo jeedinba waxay xoogga saaraysaa sidii ay deeqo waxbarasho ugu heli lahayd dhalinyarada Soomaaliland oo adduunka uga raadin lahayd afar waxay ku dadaali doontaa in muwaasiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhoofaan baasaboorka oo uu noqdo mid ay kaga maarmaan halaaga taariifka shan waxay dhiirigelinaysaa inay dhalinyarada Soomaaliland adduunka ku dhex galaan aqoon dhaqaale iyo xirfadda ciyaaraha oo aanay taariim cinsan diyaarinta qorshayaal badbaado oo ka hortaga oo kahortag ah weliba xilliyada dhalinyaradu ay u yeelan karto tahriibka todoba dhismaha rajo iyadoo u wadani ugu noqon doono tusaale islamarkaana dhalinyarada lagu jihayn doono dhismaha qaranka ee dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee bulshada taasoo abuuri doonta dareen iyo tamar cusub oo isbedel sideed talaabo ka qaadaysaa ciddii lagu helo ka faa'iidaysiga taariibka iyadoo oo adeegsan doonta sharciga dalka iyo kuwa caalamiga ahba saameynta komishinka mas-uul ah baaridda dabiyada taariibta bilow ilaa dhammaad si loo soo saaro siyaasad cad oo ku waajahan kahortagga dabiyadaas sidoo kale waxaa la samayn doonaa diiwaanka
lagu kaydinayo dhamaan dadka la waayo waxa yana macluumaad buuxa laga urrin doona cid kasta oo ku lug leh soo xirgelinta dadka taariibay dadka baabuurta ku qaada dadka guryaha lagu qarin yale dadka lacagta madax furashada oo kala qaada iyo cid aakhirka dambigan ka faa'iida ee dadka digooda ka ganacsi barnaamij wuxuu ku dhanyahay intaas ugu dhanyahay waxaa filaya barnaamijka dunida yahay barnaamijka ay dhalinyaradu u heelanay u baahnay maantana wax weyn ka qaban doona insha Allah waynu gorfayn doonaa barnaamijka waynu gorfayn doonaa waynu la eegi doontaa waxaad ku soo dhaweyn doonaa fikradiina waxaad ku soo dartaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.